بسم الله الرحمن الرحيم ورين وحن سلام يا شعب كصومالي ده دلك يدبدا وحن دين لي هاي رمضان كريم وأنا سراجات حسن ونعطك عصبين برمشة الجيس بدنا وفر بديهين ما علم بموضوع بين كسو قادنا إنا إنه كشرنا وقت حساس يا مركا وقت جا حساس جا كل بموضوع الله كان قاد يا وقت جا أما درشة ده النقطة أما حالة الجود وطن كان نقطة كل بموضوع اجراء ينو سو قادنا إن كستو أو برنامج شدو استول فلان أو لكل جوري كرينين مركا كل بموضوع وعيجا اجراء ينو سو قادنا إنا مرك هذا كله الحمد لله رب العالمين رب إنه دعية أبار بانكو ترني تا إلهي بمهدد إسكاله عيد نوجو قرمة تمشرو لكن قرمة قواك الله إلهي بانوجو سو قرمة دي إلهي بانكر جينا نا أنت رب كعادي إنه تا أي كهلان يدغسين أنت كلام إنه قارو أنت كذب دبتوين فربنا بشرة علاه بشرة إسكودير بشرة دبتوين بدن بشرة marka waxaan ka hadlaynaa dhowr mowduuc kale gidisan baan jecelahay galabta inaan soo koobo toddobaadkan oo dhan waan wadaynaa insha Allah waayo waqti walba wuxuu leeyahay waqti waxa ugu muhiimsan waa waqtiga ma gadan karno mana soo celin karno maanta chance ka ambar darayno waan beer darayney Soomaali waxa loo baahan yahay su'aalo inay is weydiiso war toddoba iyo labatan sano mugdiban ku soo jirnay iftiin yar baynu helnay iftiin kiira markaan u sara kacnay waa la awday الباب حديد اللي قد تشيه الباب كي حديد كهينا اللي تشينا ربنا الباب كان حديد كه إلا اللي تشيه وإفتين كني أن سوء عشان ربنا كدمنا إفتين عادي إنه وده دقيق كرا إنه ينو صغلو سوء عشان ميم كوا حويان يتوبيا دورش يسود ديار نيسا كل لذا كلا أدلو قمو مشغول سنة وايا الله ما قران كرا حالة دو ميلا ودع عيسو إنك أكون مشغول سنة إنك كلتهم باكا هدلينا sababta annagu u mashquulna waxa weeyaan barnaamij dadka ay u sheegi kara ayaan jirin waxa hadaan aragtay wax aad loo degdegayo Soomaalidu waxay tiraahdaa xalaal iftiin baa la qashaa doorashada maxaa loo dadajinaya kaarasha maxaa loo boobaya dhagax buur waxa ka socda waa maxay waxa jira dhagax buur wax la yiraahdo baqay ee baruurtayda inta lacag yar la soo saaro ayaa caruurta loo oranayaa orda taga dhagax buur oo sawir soo gala oo kaararka booba kaararkii bay boobayaan haddana waxay oranayaan noo codeeya codeynti weli ma gaarinta maxaa la codeyni waxa noocaas maxay ku dhacayaan waxa la doonayaa waddanka in la boobo waxaad ka warqabtan kaararkii in la boobay kaarka micnihiisu waa maxay kaarku waxa weeyaan waa codkaygii oo rabo qofka aan rabo inaan ugu rido kaarkii markii la boobay dadkii kaararka mudnaa ee muwaadiniintii kaararkii lama siinin guryaha la dhigtay 12 guri oo dhagax buur ka mid ah ayay kaararkii yaalaan haddana maxaa la sameynayaa diiwaangelin labaad baa la sameynayaa dad lagu kalsoon yahay ayaa loo dhiibayaa 12 islaamo caruuro dib baa loo qaybinayaa waxa noocaas ugu socdaa haddana doorasho socota baa lagu leeyahay marka tan kuma oran karno waa diyaar garow doorasho ma oran karno waxaan oran karnaa waa suldaan la caleema saarayo oo la doonayo caleema saarkiisa in laga soo qayb galo mar iska kan bixin karta waa yahay toddoba iyo labatan sano oo mugdi ku soo jirnay iftiinkeenni yaraa haddana suldaan la caleema saarayo oo laleeyahay waa lay doortay inaan ka qayb galno aniga ilama aha saddex sano ayaa xukuumaddani jirtaa war maxay idiin qabatay oonka jiri waad ogtihiin biyola'aanta waad ogtihiin waxbaradarashada waad ogtihiin dilka waad ogtihiin xadhigga waad ogtihiin dagaalada sokeeye waad ogtihiin 400 askari baa shalay halka ku dhimatay maxay u dhinteen anigu ma doonayo politically inaan si dhexgalo waxa u dhinteen laakiin waan fahmi karaa politician baan ahay sida u dhinteen waan garan karaa laakiin kama hadlayo waqtigan waqtigeedan la sugeynaa sababta u dhinteen waan garan karnaa askari hadduu meel cidla iskaga dhinto mas'uuliyad baa jirta war ma askari wax amri karaa jira askarigu amar buu qaataa maxaa kalifaya 4 askari inay meel iska fadhiyaan ayar oo la soo weerar oo la laayo taa marka anigu maadaama dadka qaarkii si kale u qaadan karaan kuma xal dheeraanayo laakiin waxay ku tusinaysaa sidayna u kala daadsanahay nidaam xumida maanta jirta ayay ku tusinaysaa biyola'aanta jirta waad aragteen maalin sanad walba bilyanis baa lagu kharash galayaa magaalada jigjiga biyola'aanta ka jirtana waad aragtay hal nin oo qasabad u soo dhacdaa muu jiraa sanad walba waxa lagu leeyahay intaas oo ceel baan u qodnay
لعقتها حقي تكتها وحنو آمين إن هذا حق ضي 25% أو كم إذا ضد كان مقالة كنا ولسنا كان مركب بيلان تا يكب حان هذانا 50% مركب حان هذانا مركب كسي بحان لكن عالبان وقضناهم إنتو نوين يسوي تاجو أو يحيى حينم إنه يراد عالبان وقضني بيلان ما شرتو ما أنت واحد كور قرطان الله سكوا استبع هذي ضرورة هاي أديكو أمان ما أمان ما ما أمان أنا كرتيد اللي قلي ياي وروح على قاضي وضدي وضدك حنبال قاضي إسبدر كي ولا أفض دبي سوامالي وحلو بهاي إني سوي ديسو ورشان سنة أو كلا نوع عن ما كوجلي كرنا من سوامايا هداك كوجلي كرتان أنا قلت نبغى ما أركو نيك كوجلي كرو ماشى عتك قشون بانو كوجلي وحلو بهاي ياي مركا في الآن نقول والعلم كان هذا أركته ما أنت تكنولوجيا ده هو حلو جاري تراي عن إيرد إكسبرمنت وحمل التجابية ده كي إنما مولى وينو تجابيني وحيه وينو أركني هذا أنا مينو سي تجابينا وهذا أركته هذا الكودة وحي كل هذا يوم وهذا أركته والعيال كان يرير كل بباور تلصي ساريو كل بقادر رجمنا يو دورش هذا محل سكمة مشغولين يا واحد تري ودورشه ويا هي أتك أقول هاي ريسكس يجو iska ololaysa ayar doorashada macnaheedu waxa weeyaan waa ideology fikirkaaga inaad gado oo dadka ka gado marka anigu fikirkaga iban gadaya abdiqadir oo fikirkayga waka hebel oo fikirkayga waka war igu doorta doorasho macnaheedu waa sida laakiin maxaa keenay resourcesigi gaadiidki lacagti wax walba intaad isugu geysa meel in geed la waabo oo hanaankii dawliga haba laga baxo hanaankii dawliga haba waxa loo ragay hoggaamiyaha dhaqamada inaan garin kareynin lacagti baa lagu qaybinaya guriga ishaadu wadni ma soo hadal qaaday hadana waan hadal qaadi brino waan hadal qaadi maxaanu hadal qaadaya ninkaan hadal qaaday kama dhigna dadka qaarkii inuu title haya kama dhigna laakiin title ka wax ka xog badan buu haya war waxaan diidanahay sharci darada weeyaan xaqaad ku aragtay nin aan xil haynin oo title lahayn oo lacagti boardiga loo dhiibayo waxaan u jeedaa lacagti miisaaniyada loo dhiibayo oo gaadiidki loo dhiibayo oo kaarirka loo dhiibayo oo jeebada kaararkii ku wata oo haddana ninkii boardiga ku qornaa marka uu soo toosinayo ka saxiixanayo waraaqaha awoodiina isaga leh marka anigu ma dhagaxa laygu soo tuuray ee warqada kurka loo suray baan daba socdaa mise kan ayaan daba socdaa 12 kooday ee dhagax buur ka jira waxaan idin leeyahay isla yaaba war xishooda hal hal baan toosh idin ku qabanayna geedka nabada waxa la yiraahdo joojiya meesha dawladda haday ka jirtana doorasho dhici hadayna dawladdi ka jirina oo leedihiin deema taqaana een waa Soomaalida waxaan ka maqli jiray laba fardo markay tartamaan hadayna kala badinin waa ninkii xalay jilab iyo dareeba mursiistay taa anaguna jilab iyo dareeba mursiisano anagu dadka waxaan u sheegi lahayn waanu hayna eebtiina anu sheegayna anagu dadka fikir baan ka dhaadhicinayna waxaan jeclahay marka qodobkan doorashada hadda intaas oo jeer baa la bedelay boardiga doorashadu is xasilay nin Soomaaliya shalay lagu soo qoray maxaa loo diiday taa waxa la weeyay inuu waasmahaadu waa reebal miya taanugu mana Soomaali ahayn anuga hadaan inuu waasmahaad difaaci kari weyno oo Soomaaliya in boardiga uu noo hago naag xabasheed marka anaga sare noogu fadhin karta marka hadii marka la leeyahay ninkii af xabashiga ku hadlaa aniga xiga taa anaga nama xigo anagu xabashi waxa naga dhaxay daris wanaag laakiin nama maamul karaan doorashadeeda farax lama soo gali karaan inta nin Soomaaliya meel laga riixo anigu i riixiyay hebel keena waxas waxaanu aqbalayna maaha odayaasha hadaan soo noqdo ilaah baad ku dhareen waxaad aqbalaysaan inta la diiday in ogaasmaha doorashada in naag xabashada la keeno war ma taasaad aqbalaysan garadkow suldaankow wabarkow shalay waxaad lahaydeen waana la qasbaya dhuntana laga hayaa maanta laakiin calooshina idin qasbaysa wallahi billahi tallahi waxa idin qasbaya inuu la jirin waxa idin qasbaya caruurtiina dharka ciidda idin qasbaya waxa idin qasbaya calooshina sidana ummad kuma hoggaaminaysan waad ceebaysantiin anuu odayaasha waxaan ku soo koobi lahaa arrinta doorashada sidan kuma soconayso Itoobiyaana doorasho inay ka dhiciyeen kala lama garan karo caalamki wuxuu leeyahay hal la galo reconciliation national tigriha loo yeeray leeyahay aan habashaha loo yeeray leeyahay oromaha loo yeeray leeyahay dhamaan inta la isugu yimaado damis la isugu yimaado leeyahay laakiin sidan tuugada ah ee ururkani uu la ordayo ee mataqana calaamasaarka ah
warmanin baa istooranaya mise inaga dooranayna codkiinnu maanta maaha codkii shalay wallaahi maanta codkiinna cadaab baad ku gelaysaan waayo shalay waa lagu qasbayay war codkiinnu maaha kii maanta mijinta jaadka inta lagu siiyo aad lafahaga ku bedelanaysay qori ku daba taaganna ma jiro xor baa tahay laakiin nasiib darada jirta waa maxay waa lagu boobay dee aroortii intaad seexatay meesha waxaad mooddaa inay daacad jirto kaararkii waa lagu boobay haddii lagu boobay ninka ku boobay waa inaad eerkaa waa hebel hebele ka soo qaada kaararkaaga halkaa noo dhigde waxaynu u baahannahay cod wixin walba ama dhagaxbuur ha noqoto ama qabirdaar ha noqoto ama godi ha noqoto kaararkeedii waa la yaqaanaa kaararkeedii waa ina loo tiriya halkaa kadib fiilaa loo geli dhagaxbuur haddii la tiro koobo dadka qaatay bersentiga qaatay kaarka deetayn bersenti ma dhanna waxaa lagu qaybinayaa kaararkii la boobay ayaa guryo lagu qaybinayaa 12 nin oo loo xilsaaray ya oo mawlaagu ka mid yahay dee mawlaa wax la yidhahba dhagaxbuur ku jira waa filimaantan ma taqaanaa turkiga soomaalidaan arag ee mawlaa la yidhaahdo iyo baasha wax noocaasa annaga ahota gooni noocaba marka waxaynu u baahannahay nidaamka noocana kuma geli karayno waynu wadaynaa ilaa inta laga helaya doorasho xalaala ee madaxweynuhu iska dhiibayo wadada sharciga ku soo noqonayo anu waxaan ugu baaqi lahaa madaxweyne mustafe war dhibaato waad ka soo dharagtay xilna maanta 3 sanad haysaa corruption noocaadan ka gaadhinna ma jiro guryo noocaadan ka dhisanna ma jiro dubay guryaad ku leedahay istanbul baad ku leedahay nairobi baad ku leedahay meel kastaad ku leedahay shandadahaagaa daadsan ilaa istanbul oo kaargoogi etoobiya soo qaadi kari layahay xoolo waad ka dharagsan tahay war intaan isla yaabto dadkan doorasho u horseed mawduucan halkaas ku soo gabagabaynaya.